gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid wasiirkii wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Professor Ismaaciil Diriye Gamaandiid. Wasiirka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isagoo halkaasi loo geeyay xaalad caafimaad awgeed. Guud ahaan shacabka Puntland iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiirku ayuu gudoomiyuhu la wadaagay tacsi, wuxuuna sidoo kale alla weyne u weydiiyey inuu siiyo naxariistiisa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale aan la wadaago dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Qaymeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiir Ismaaciil Diriye Gamaandiid. Si gaara waxaan tacsida ula wadaagayaa qoyskiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, walaalihii, dhammaan eheladiisii. Waxaa leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxa uu qaato iyo waxa uu bixiyaba isaga iska leh. Isaga ayaan ugu samraynaa geeridaas, gedigeen geeri baan ku xukumanahay. Ilaahay ayaan hortigi doonaa, xaggiisa aan u laaban doonaa. Ilaahay waxaan wadinnaa subxaanahu watacaalaa inuu naxariisi janno ku arsaaqo su-aalaha qabriga, inuu u fududeeyo, inuu ilaahay dambi dhaaf uu siiyo. Maalmo khayr badan oo bishii Ramadaan barakaysan laga soo baxay oo ciidii lagu jiro ayuu geeriyooday ilaahay oofsaday. Rajaynaynaa wanaag badan baan uga rajaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaalaa. Wasiirku markii hore uu shaqsi caadi ahaa oo howlo badan buu soo qabtay deegaanada uu kasoo jeedo. Hadda intuu xilka wasiirnimada hayeyna si fiican buu ugu shaqeeyey dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay ilaahay baa naga jeclaaday, ilaahay baynu ku samraynaa geeridaas uu nagu keenay. Ruuxaanta waa geeri miisaankeeda leh aadna taabatay, reer Puntland oo dhan buu ka baxay. Shaqsi aqoontiisa iyo kartidiisa ugu adeegay uga faa'iideynaya buu ahaa. Waxaan oran karaa ilaahay baa naga jeclaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsida la wadaagayaa dhammaan cid kasta oo marxuumku ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii baan mar labaad ku celinayaa. Waxaan leeyahay ilaahay aan ugu samiro, ilaahay baa keenay. Gedigeen oo dhanna geeri baan ku xukumanahay. Annagana ilaahay gadaashiinama fidneeyo, isagana ilaahay naxariistiisaan u rajaynaynaa, ilaahayna aan u weydiinaynaa. Saas oo ay tahay waxayn maanta aan halkan tacsida oo 25-kii bisha shanaad ah wasiir Gamaandiid oo ku geeriyooday magaaladaasi Muqdisho. Waan tacsidan halkan uga direynaa. Guud ahaan waxa weeye waa geeri nagu wada timi. Ismaa Maxamed Cabdi, Ismaa Degan, warbaahinta Puntland, Buu Hoodle.